السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا أصحابها قيمها يقايها وعن مركز تا ميل كستو أجوبتان وقتكو هايدين وعن هذا ولالك عقدها ودي بيدك وصون قد سوا عافمات قوي إذا كنا عافمات قبتنا في اليوم كومنت قرح بدن أتسوق قري دونتان أصحابتا فضلا هدي الجنال كدا وشيد السبق عصب تاي سبسكرايب تهنجه المامن لايك ده شير قري ولو ذاك أصحابتا هذا أصحابتا سود هذا ما أنت وحميس كنو صارن سدح قضب saddexdaas qodob waxay kala yihiin saddexdaas qodob ay qodobka koowaad uu yahay fanaanada codka baxsan waa furtun balbalaarka oo bilowday dhaqdhaqis barnaamijka ku daawan doontaa sidoo kale qodobka labaad miiska noo saaran wuxuu yahay tartan ama loolan ayaa waxa ku wada jiro maansan iyo durdur media maxay ku tartamayaan ama loolanka ay ugu jiraan iyadana barnaamijka ku daawan doontiin qodobka kale xiga wuxuu yahay youtuber Soomaaliya gaar ahaan reer Muqdisho ayaa waxay diyaarinayaan in mataqaanaa sidii macnaha ay ku dhibaateyn lahaayeen ama hawada ay uga saari lahaayeen youtuberada Muqdisho YouTube kamida sidii hawada looga saari lahaay barnaamijkaas wuxuu ka socdaa xaafad kamida xaafadaha Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan ayuu ka socdaa shirkaas ama sutagaas sidii macnaha youtube-da kamida hawada looga saar lahaa sidoo kale waxa ka qayb qaadanayo qurbo joog Soomaali oo fangareynayo oo dhaqaalaha run ahaantii iyaduna bixinayaan dhaqaalihii macnaha lagu dhibaateyn lahaa run ahaantii saddexdaas qodob ayaa miiska noo saaran aan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa furtun balbalaarka fanaanada codka baxsan marna ah youtuberid Soomaaliyeed oo bilowday dhaqdhaqis sidoo kale furtun balbalaarka waxay ka caawin doontaa inay gurigaaga kugu imaato kadib markay gurigaaga kugu imaato aad heshiis wada gashaan dharka tusaysa marka aad dharka tusto run ahaantii heshiis ayaa ku wada galaysiin cadadka dharku la eegyahay ay lacagtuna kulay ay ku xiran tahay run ahaantii fanaanada mar arintaas aan wax ka weydiinay oo aan nidhi adigoo ah fanaanad marna ah youtuberid maxaa sababay in mataqaana aad dhar dhaqdo xaafadaha magaalada Muqdisho aad dharka ka dhaqdo maxaa sababay run ahaantii fanaanada waxay ku macnaysay waxay tiri aniga bariyahan dambe oo dhan waxaan isticmaalayay lacag aan ka shaqeeyay ama masrax aan ka heesa ama lacag aan ka soo saaray YouTube-ka aniga aan leeyahay macnaha lacag aan ka soo saaro ayaan isticmaalayay marka hadda waxaan u xiisay lacag aan dhididkayga ka shaqeeyo in aan cuno run ahaantii mar aan wax ka weydiinay furtun balbalaarka oo ahayd dharka marka dhaqdo kadib ma feeraysaa oo macnaha ma u diyaarisaa qofka markaas aad la heshiinayso ma u laalaabaysaa oo ma u diyaarinaysaa mise muhiimadda heshiiska ugu weyn oo ah dhaqitaanka kale inta dhaqdo ma u warwaraysaa oo ma ka tagaysaa waan gartay qodobkaas oo qodobka xiga wuxuu yahay oo miiska noo saaran laba YouTube ayaa macnaha waaweyn ayaa loolan ku jirto labadaas oo kala ah maansan iyo durdur media oo ay ku loolami lahaayeen sidii dadka tabaalaysan dhaqaalaha ee qurbo joogta Soomaalida ee soo diraan lagu gaarsiin lahaa dadkaas Soomaaliyeed ee tabaalaysan daawade commentiga waxaad noogu soo qoraysaa yaa u qalmo in uu macnaha loo soo marsiiyo dhaqaalahaas ama mataqaana la soo marsiiyo yaasa si sax ah u gudan karo hawshaas ayada ah oo aad idinku ka aaminsantiin waa Xasan Top Xasan Mustafa Isxaaq iyo abaha run ahaantii waan u codeyn doonaa qofku codka u bato ayaan u xil saari doonaa in dhaqaalahaas la soo marsiiyo run ahaantii barnaamijkaas waa aniga la ii soo xil saaray in aan macnaha wood loo sameeyo labadaas YouTube maadaama ay yihiin labada ugu afka macnaha dheer gobolka Banaadir uguna galgalmada badan ama ugu fara dhuuban run ahaantii qofka aad idinku codka siisaan ayaan anagu aan u bandhigi doonaa qurbo joogta si ay iyaguna ay u caawiyaan dhaqaalahaasi u soo marsiiyaan waad mahadsantiin asxaabta daawashada video haddii aad ka cusub tahay subscribe aan ka rabnaa oo inaad noo macnaha share garayso video haddii aad furto oo daawato adoon subscribe saaran ama like ku dhufanin oo isaga tagto run ahaantii annaga wax dan weyn nooma ahan
in aan berri video mid la mid ah aan soo gelinayna run ahaantii xiise nooma yeelanayso. waan gartay qodobka saddexaad oo aan ka hadlayno wuxuu yahay youtuber reer Muqdisho ah oo abaabul ka wada magaalada Muqdisho sidii youtube-yada Muqdisho youtube-ka ugu afka dheer magaciisa anigoo halkan ka sheegaynin sababo jira awgeed ayaa waxaa la diyaarinayaa sidii macnaha hadda ka hor Google Media ku dhacdo kale in macnaha youtube-kaas isagana la dhibaateeyo ama hawada laga saaro. run ahaantii ma u suurtagelaysaa youtuberadaas barnaamijkaas ka wada magaalada Muqdisho maxayse ku target garaysanayaan macnaha nin walaalkood ah oo marna muwaadin Soomaaliyeed ah in ay ku fikiraan sidii youtube-kiisa hawada looga saari lahaa. run ahaantii anigu ma garanayo waxaan dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo nimankaas warbixintooda ay la soo gaartay in ay abaabulkaas ama diyaarintaas barnaamijkaas ay ka wadaan xaafadaha Muqdisho xaafad ka mid ah gaar ahaan degmada Hodan run ahaantii sina way ugu suurtagelaysaa sina uguma suurtagelaysaa. run ahaantii qofka hadduu shakhsiyan youtube-kiisa isaga u isticmaalayo oo baaswordadiisa iyo furayaashiisa uu isaga haysto run ahaantii anigu waxaan dhihi lahaa oo lala isticmaalin run ahaantii ma u suurtagelaysaa. laakiin ninkaas hadduu yahay qof team wato oo team macnaha la shaqeeyaan run ahaantii qofkaas isagaan ah run ahaantii waxaan dhihi lahaa ha adkaysto furayaashiisa. qof allaale youtube-kii oo teamkiisu badan yahay hala adkeeyo baaswordadiisa sababtoo ah waxaa la yiri dharigii farabadiyaa wuu fuud qaraareeyaa. asxaabta aad u mahadsantiin barnaamijkan hala share gareeyo waa barnaamij muhiim waa xasaasi waaye waad mahadsantihiin waa walaalkiin cagadaha weyn leh tan kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo amaana Allah.